iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexe uu si xoogan kaga socdo dagaalka la doonayo in lagu cirib tiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ay hawlgallo iskugu jira duqeymo iyo dagaal toos ah ay ku qaadeen deegaanada ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada sida gaarka ay ciidanku u bartilmaameedsanayaan waxa kamid ah Daarunimca Al-Kawsar iyo sidoo kale deegaanka Beeryabal hawlgalka koowaad ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxa ay ka fuliyeen Daarunimca iyagoo halkaasi ku dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaas oo halkaasi fariisimo ku lahaa maleeshiyaadka lagu dilay dagaalkaasi ayaa waxay dawladda federaalka Soomaaliya ku tilmaantay inay gaarayaan ilaa 17 ruux oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale oo ka barbar dagaalamayay qoraal ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay sidoo kale ku sheegtay in hawlgalka labaad uu ka dhacay deegaanka Al-Kawsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana hay'addu ay sheegtay in hawlgalkaasna lagu dilay ilaa 19 ruux oo iyagu iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale oo ka barbar dagaalamayay sidoo kale qoraalka ay soo saartay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegtay in ayagana duqeymo cirka ah lala beegsaday deegaanka Beeryabal fariisimo ay kaga sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxaana duqeyntaasi lagu dilay ilaa 12 kamid ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxaana sidoo kale hay'addu sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa nabad sugidda ay sii wadi doonaan hawlgallada ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab kuwaas oo la doonayo in laga sifeeyo dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan